markaan horta la qabtay kookaha waxaan arkay inaad kookuhu yahay wax loo baahan yahay sidii da noloshii quda duruurigii baa galay marka wax la cunaba inaa laacabo markaa xaflad jirta inaa laacabo wax goor walba loo baahan yahay markaas waxaan ku dadaalay inaan maal geliyo si aan maad aragtay faa'iidadiisa na aan ka helayna ay igu sii ballaadhato taas hadda igu sii riixday inaan ballaadhiyo maalgeliyo una hagaajiyo shirkaduna ay way nacagacan qabatay wixii maalgelintaa samaynayaba marka ani waxaa la ii doortay meegaaga kaartee ah bishii dee 7,000 ilaa 9,000 oo kees baan iibiyaa 4 distributor baa hoos timaada intiina dee caaga biyaha wax kastana waan ku darnaa waxay noqotay dee avnitres meeshii quraatee wixii loo baahdaaye shirkadda kubeesh ka socotaba ay ka socoto shirkaduna aad bay dee shaqada noola wadaa way nagacan haysaa wixii baahiya way naga caawidaa wixii dhibaato na soo gaadha way naga tiirisaa wixii caag naga xumaada way noo bedishaa wax dhib oo halkan naga haystaana ma jirto 50 jirkaa dee maanta ay shirkaddu gaadhay waxaan u sii rajaynaynaa inay 100 jirna gaadho sidaa iyo si ka wanaagsan ad ay hawsha u sii waddo waxa aan filayno iyo wax ka fiicanba inaan sii gaadhno dee ummadda shirkaddana khayr baan u wada rajaynayaa 50-ka iyo 100-keeda kalena insha allah inuu ilaahay na gaarsiiyo.